بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وقيبتين لبعض امتحان كي بنتلان 2023 حسابتا امتحان كاني رنتي قيبتين اد بودارتي مركا وحلقة يبين عني سورة قلهن وضع ميسترنو، لكن قيب اهان ان شاء الله اي نكش قيننا. سؤال شكوبات و limit وحلين يدي evaluate limit x plus 4 power 3 whole power 3 way as x approaches to 1. Simply halka ay x ku taalo ayun ba lubanka ku bedelnaysa. Marka waxa noqonaysa 1 plus 4 power 3. Marka halka waxa noqo soo baxaya 5 power 3 ونقن دونا 1 2 5 وهي هي بي ده وايسلا ليميت كيون واي اكس سكوير ماينس 2 اكس ماينس 63 فار باي اكس ماينس 9 اس اكس ابروتشز تو 9 يدنا وحينو مركو ري فاكتورايز كرينينا ان اكسبريشن كاسره و marka la factor kareen waxa la ilaadaa laba tiro hadii la isku dhufto -63 -63 iyo laba tiro hadii la isku dhufto tibixda dhexda ku siinayo oo -2 ya dadan laba tiro waa 7 iyo 9 oo 9 ku minus wato hadii la isku dhufto -63 hadii la isugu geeyo -2 marka waxaan u kala saareynaa x -9 iyo x +2 far by x minus 9 dibna wax isku sanay x minus 9 iyo x minus 9 halka marka waxay noogu soo hadhay limit as x approaches to 9 x plus 2 dibna halka ay x ino taalo waxaan ku bedelnaa 9 marka waxaan noqonaysaa 9 plus 2 halka waxay noo soo baxaya 11 way su'aashaasi yadu waxay noo ahayd limit su'aasha ku xigta oo inoo ah statistics halka waxay noo yeela cumulative frequency curve curve ka loo yaqaan ogif ama ogif curve qofba soo akhriyo su'aalahan inaga weydiin baynu si toos ah markaa uga jawaabaynaa curve ka hadaad u fiirsato مصاف هالك واحد ليه cumulative frequency هالك النوع وا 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 h كي استافس بالدنيا h كودي بهالك النوعية له هذا بقى و estimation estimate from the graph graph كا واحد كي estimate كرئيسا lower quartile lower quartile بالين الدنيا lower quartile يو medium يو upper quartile صدق دي بالين الجربة مركا graph كنا مركينو ايجنو halka ugu sareysa uu gaari waa 75 buu gaari marka soo raado halku jooga waa 75 marka horta mediumku adoon hawl kale ba gelin mediumku waa n divided by 2 lower quartile kuna wax weeyaan waa 3 divided by 4n upper quartile kuna wax weeyaan waa n divided by 4 marka qiib kuwan waa position ka yani waa halkay dhacayaan n divided by 2 markan ku leeyahay number ka ugu sareeya waa 75 marka 75 divided by 2 maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa 37.5 kaas waa medium ka medium ku marka 37.5 buu noqonayaayo 37.5 na dabcan 35 ka ayuu ka yara sareeya xogaa marka meelahaas uu noqonaya madam estimation tay wal qiyaas ayaa un marka graafka toos baa loo soo raaya toos baa toos ugu soo raacsa adu wax iska yeegtay un 38 meelaha 39 meelaha soo kale approximately waxaan oran karaa 38 medium ka soo kale isaga waxaan oran karnaa 38 been iska waa qiyaas approximation waa tan islaay way ugu dhawdahay lower quartile ku the lower quartile ku intana laba loo si qaybiyo
يعني قياس طيب كان قياس انه 37.5 كاما 75 كي ان بالو قد فنيا 3 ديفايد باي 4 3 ديفايد باي 4 واي ان تو انت سي واحد يدنا واحد صوب حيس واحد في الاوان سيرو يداري ابر كوارتال كان نقنيا لور كوارتال كو سوغ نقنيا ان ديفايد باي 4 مو نقنيا ماركا ابر كوارتال كو سوغ نقنيا 56.25 هذا ابروكسيميتلي 56.3 56-55 marka ni joogno 56 na dee ugu xiga um marka anyhow meelahaas umu noqonaya marka isagana marka nu hoos soo raacno waa upper quartile-ka ayaan ku horreeyba meelahaas umu noqonaya marka 45 soma meelaha dee 47 oo kale ayaan oran karnaa marka upper quartile kisagana waxaan qaadan karnaa 47 lower quartile kuna waa end divided by 4 75 kun baa loo qaybinaya 4 oo waxa noqonaysa 18.5 18.5 na waxa dhacaysa 18.5 20 kun baa xoga ku siinaysa 20 kun baa xoga ku siinana dibna meelahaas ay dhacaysa marka yadna waa iska 37 wey almost 36 meelaha ka soo qaad lower quartile marka waxay isku dhawdhawishin and su'aashu ku xigta interquartile range interquartile range ku waxa lagu helaa quartile 3 oo laga jaray quartile 1 quartile 3 gu waa upper quartile ka 47 baan ka soo qaadnay quartile 1 kana waa 36 labadaas umba la kala jaraya marka maxay noo soo baxaya 700 11 ama 11 quartile deviation baa la yiraahdo iyaduna waa quartile 3 ga oo laga jaray quartile 1 ka oo laba loo qaybiyay marka waa intan oo laba loo qaybiyay marka ay noqonaysaa 5.5 bay noqonaysaa iyaduna dabcan wax laga yaabaa estimation ka inaan sidii soo sugan wax dhici kara waayo de waa qiyaas wal qiyaas ayaa moogti marka aad soo saarto position ka iyo aad qiyaas saar ku soo dhacayo marka diweegis fiican wad ku samayn kartaan waxaynu u gelinaa su'aashii oo weli socota statistics ka bideedi waxa la yidhi for the following set of data datada aynu meesha ku haysano waa 5 13 15 25 12 waxaad soo saartaa arithmetic mean meanka inta badan x bar baa loo qaataa waa intan oo la isu wada geeyey oo inta yihiin loo qaybiyey marka waxaan isu geynaa 5 plus 13 saasaynu wadanaa marka waxay noo noqonaysaa markaan inta isku wada geyno waa 70 5 markaynu u qaybinno waxay noo soo bixi doonaa insha Allah 14 then shaxdana la yidhi markaa dhammaystira table-kana la rabaa inaan buuxino halka waxa la yidhi x oo qiimayaasheenana qiimayaasha halkan baynu ku haysanaa wadartooda sum of x waa inaga nidhi waa 70 halkaas waa 70 halkana waxa la yidhi x minus x bar macnaha mid walba wax laga jarayaa miinka tusaale ahaan 5 ka miinka laga jarayaa marka waa 5 minus 14 tusaale ahaan kale 5 minus 14 hayno saaraya minus 9 minus 9 saasadu wada saa mid kasta miinka laga jarayaa x minus 14 minus 14 minus 14 saasa la oranaya marka xabid kasta gaarkeeda miinka looga jarayaa marka wixii soo baxa ayaynu halkan aynu ku qoranayna insha Allah inta markaanu soo buuxino haddana waxaanu u minnaa shaxdan qaybtan aynu u minnaa oo a d square yaani intan d baa loo bixiyay marka tan markii d loo bixiyay tan d square baa leeyahay marka intii un baad square dusha laga saaraya sida ay ahayd un baa la square garayna marka minus 9 square garay waa 81 minus 1 square garay waa 1 tanna waa 1 tanna waa 1 to 1 minus 2 square garay waa 4 dibina sam intana hadda la isu geynaya waxay noqonaysaa marka 208 marka shaxda marka la buuxiyo waxay naga caawinaysaa su'aalahan halka waxa la yiri calculate the standard deviation su'aashan standard deviation baa laga rabaa standard deviation qaacidiisina waa lagu siiyay marka waa dhameystiray saawun waxa daranaysaa waa samka intan intan samkeedu waa way naga halkan ku helay waa 208 loo qaybi anto daa walba 5 noo hayd intaas marka root-ka laga saaraya marka waa square root
208 divided by 5 waxay noo soo bixi doonaa marka waxa soo bixi doona 6.5 laakin ardayga hadii aan calculator ka loo galay halkan uu ka tagi karo waa inta hor oo dhan bilaa calculator baa lagu shaqeyn karaa waa su'aasha saddexaad iyadana waa in ku dari waxa la nasiiyay hadii sin theta weeye 4 divided by 5 cos theta na waa trigonometry su'aashan iyadu cos theta na ay tahay 3 divided by 5 waxa la inaga doonayaa 2 sin theta dabcan way kala duwan yihiin sin 2 theta iyo 2 sin theta isku mid maaha marka tan waa 2 sin theta la inaga doonayaa marka simbol waxaan leenahay 2 sin theta mar hadii la inaga yidhi way sahlan tahay oo waa 2 times qiimaha sin theta oo ahaa 4 divided by 5 marka waa 8 divided by 5 halkaas inuu iyada kaga hari karnaa su'aasha ku xigta waxa weeye right as product valid waxaad u qortaa sidii product ahaan sin 7x plus sin 3x marka productigeedu wuxuu ahaa haddii iyada productigeeda marka hore qoro oo waxaa tiraahdaa sin a waxay noo ahayd sin a marka qaabkan oo kale u taalo imika waa laba sin isaga yaala sin a plus sin b oo kale sin a plus sin b markay saa tahay qaacidu waxay ahayd sin bay 2 ba kohoreeyey waxay 2 sin a plus b divided by 2 times cos a minus b divided by 2 dabcan saasay noo ahayd from here equation keenan markaynu ka duuleyno aadii waxaa loo qaadanayaa 7x b dina waxaa loo qaadanayaa 3x marka tan waa sum tanna waa product waa sum to product baa la dhahdaa marka ase product inaan u qornaa la inaga doonayaa imika marka waxaan leenahay sin 7x plus sin 3x waxay noola mid tahay 2 sin halkii aada maxay noo yaala baynu idhi 7x halkii b dana maxay noo yaala baynu idhi 3x divided by 2 times cos 7x minus 3x divided by 2 dibetana waxay noola mid noqonaysaa hadda saa kaga tagto waa alright haddii aad tiraahdo 7x plus 3x isu gee waa 10x 10x na laba u qaybi waa 5x waxay noqonaysaa 2 sin 5x times cos 7x 3x ka jar waa 4x 4x na laba u qaybi waa 2x saasay markaa iyaduna inoo soo baxsa 2 sin 5x cos 2x ase product uu qorba lagu yidhi marka hawl kale inaad gasho lagama dalban su'aasha siida waxa lagu yidhi proof cadee this identity marka identity kan haysana waa 1 minus cos square x oo lagu dhuftay cosecan x intaas inay leeg tahay ama ay u dhiganto sin x okay identity-ga qaybtiisa hore oo ah 1 minus cos square x 1 minus cos square x sideedaas ku tahay sin square x oo waxa jirayaan identity basic-ga ayaa wuxuu ku bilaabmayay sin square x plus cos square x ayaa wuxuu leegaa 1 marka de dabcan 1 minus cos square x sin square x buu leeganaya marka isaga halka sin square x baad ku bedelnaysa sin square x 1 minus cos square x sin square x buu ku leegi oo lagu dhuftay cosecan x iyaduna waa 1 divided by sin x kayna waxaan u dhana waa 1 divided by sin x marka maxay isku qosanaya sin x iyo sin square x oo maxaa kaaga soo harayaa un sin x iyo 1 baa isku dhacaya marka halka waxay ku leeganaysaa sin x saa maxay ugu dhigantaa marka maxay sin x way su'aasha d-da waxaa la yidhi solve this trigonometric equation tan waa solution inaan solve karayna la inaga doonaya marka meesha waxaynu ku haysanaa equation-ka ah 4 cosine theta plus 4
equal 0 solution كاغو وحو تيتا واينا او دحيسة 0 إيه بغليس تيتا ومعنيه يدو يهي لابدا انقلن با solution كالاغ رباح لابدا quadrant بالاغ ربا solution مركا مركا وروان فورك اسكوريج سبا واحد رادا 4 cosine تيتا وحي إلاكتاي minus 4 دبنا دين عوال بفور وقيبي لابدا ناس كوستان حين نغنسا مركا ينو موچنسا cosine تيتا إن ينو لكتا minus 1 مركا وحال أرانيسا تيتا وحي لكتا cos inverse minus 1 بادرانسا cos كواركو minus 1 كي يوهر كي مركا cos كو 0 غن 0 1 بوكي بغليس تيتا كان minus 1 بوكي مركا taas waxay ku muujinaysaa teetadaadu inay leegtahay 180 degree ama waxaad oran kartaa bayba inay leegtahay solution kaagu waa sidaa weeye marka way su'aasha diida waxa la leeyahay iidaan idhaahdo express the following expression a single angle then evaluate tibixdan waxaad u qoraysaa as a single angle dibeedna evaluation baad ku sameynaysaa waad qiimeynaysaa marka markaad u fiirsato imkaalka waxaanu le sin 50 cos 110 plus cos 50 sin 110 macnaheedu waxa la mid tahay uun sin a cos b plus cos a sin b sambe kula mid tahay sidaana waxaanu leegaa sin a plus b baynu leegaa sida marka halkii a dana waxaanu ugu jira konton halkii b dana ton baynu ugu jira simple marka waxa oranayna a deeni ma waxaan u qaadanaa 50 degree b dina waxaan u qaadanaa 10 degree marka equation keenna ama qaybtan ina oranaysa sin 50 cos 10 plus cos 50 sin 10 waxa uu la mid yahay sin a plus b oo noqonaya 50 plus 10 waayo halkii a da iyo b da a iyo b da waxay noo kala jira 50 iyo 10 macnaha waxay ka dhigan tahay marka waa sin 60 sin 60 na marka waxay la mid tahay radical 3 divided by 2 that is marka evaluation ku waka da qiimaha ugu dambeeya waa square root 3 divided by 2 way su'aasha afraadiyadana waan raacin insha Allah waa differentiation su'aasha waxa la find the derivative of y equal e power sin x su'aashan waxaanu isticmaalay habka la yiraahdo chain rule-ka oo salaan oo kale markii la yiraahdo y waxay leegtahay e power x y prime ama y dal derivative kala saarayna waa e power x waxba iska ma bedelo hadii lagu yiraahdo y waxay leegtahay e power 2x waxa loo oranayaa y waxay leegtahay inta waa e power 2x sideedaa u qornaysa oo lagu dhuftay intaas oo derivative kala saaray inta derivative ka hadii la saaro de 2x na waa 2 markaas ta la xasaaxanu sa 2e power 2x salaah hadii lagu dhado y du waxay leegtay e power 5x y prime marka waxay noo leegana sa e power 5x oo lagu dhuftay intana derivative kala saaray way noo noqonay maxay 5 marka dambana waxaan noqonaysa 5e power 5x marka nidaamkaas umayn raacayna marka imka waxa la yiraahdo y waxay noo leegtay e power sin x marka taas waxay noo la mid tahay y prime ama dy dx inay noo leeganaaso e power sin x oo lagu dhuftay intan derivative intan sare intaas oo derivative kala saaro noqono sin x oo derivative kala saaro noqonaysa cos x cos x marka hadaynu sii salaxno simple halka waan ka tagi karnaa hadii kala xoran karnaa waa cos x times e power sin x dx dadraas wax dhibi kuma jiro halkaas ka arsa way su'aasha ku xigta iyadana waxa lagu yiri differentiate y equal to x minus 1 power whole power 3 adoo isticmaalaya chain rule marka tan waa chain rule baan isticmaalaynaa oo waxa macruuf ah hadii ba lagu yiraahdo matalan hadii la yiraahdo x plus 1 whole power 3 differentiate garee waxa la sameeyaa intana halkan lagu dhuftaa
3 x plus 1 بدرنسا دبينا هل بعد كترسا و 2 دبينا انت كده ديفرنشيت كرنسا يمكا ها و 1 another example مثلا هدي لا يراهدو x square plus 5x ودبينا دوشا سارا لغا سارو power 4 او كالي ديفرنشيشن كو سامي دي وحويان باور كان هو هول باور او كدحيا marka chain rule macnaheedu waxa weey ina wuxuu isticmaalaa nidaamka in 4 ka halka lagu dhufto marka hanu qonsa 4 times x square plus 5 dibna 4 ka halka jar power 3 hadana waxa lagu dhufanaya inta gudaha la differentiate la differentiate gariy inta gudaha la differentiate karo waxa noqonaysa 2x plus 5 dibna 2x plus 5 kan iyo 4 kan isku dhici doona hadhow waxa noqonaysa marka waxa noqonaysa 8x plus 20 lagu dhuftay x square plus 5 power 3 saaso kale noqonaysa marka tan waa la mid uun tani markay ino haysana waxa weey y waxayna la mid tahay 2x minus 1 whole power 3 marka maxaa oranaya dy dx na waxa ino la mid noqonaysa 3 ga xagga hore ku dhufo waa 3 into 2x minus 1 power 2 oo hadana lagu sii dhuftay inta gudaha oo la derivative kala saaray oo 2 kaliya noqonaysa halka marka waxa isku dhacaya 2 ga iyo 3 ga waxa noqonaysa 6 into 2x minus 1 2x minus 1 whole power 2 bis halkaas marka ka arsa way su'aasha c da waxa la yiri hadii y ay leegtay x square into x plus 2 waxa la shaa dy dx adoo isticmaalaya product rule marka xeerka lagu tilmaamay ma dhaaf kartid product rule hadan is xasuusino hadii a iyo b la isku dhufto wax lagu oranaya aad oo derivative kala saaray ayaa lagu dhufanayaa b da waxa loo geynayaa b oo derivative kala saaray oo lagu dhuftay a da oo qaacidu waa sida nidaamka sarraana marka imika ahaan a di waxa inoo ah x square b dina waxa inoo ah x plus 2 saasi labadii inoo kala yihiin marka maxay nuri a lagu dhuftay b maxay la mid tahay baa leen yiri aad oo derivative kala saaro lagu dhuftay b da oo loo geeyay b oo derivative kala saaray oo lagu dhuftay ee la soo sameeyay oran imika ahaanteena waa x square lagu dhuftay x plus 2 waxay inoo la mid tahay x square oo derivative kala saaray oo lagu dhuftay x plus 2 oo loo geeyay x plus 2 oo derivative kala saaray oo lagu dhuftay x square halkaan waxay nooga soo baxay marka x square derivative ka saar weli waxa goora inoo sii qoro si ay space ka inoo banaanaato x square dan derivative ka saarno waa 2x oo lagu dhuftay x plus 2 way oo loo geeyay x plus 2 derivative ka hadda saartana waa 1 waa 1 lagu dhuftay x square dabeedna halka waxay noo soo baxaya 2x markaan ku dhufano x plus 2 waxay noqonaysaa 2x square plus 4x plus x square oo kaligiis ka yaala dabeedna x square iyo waxa la isku geynayaa 2x square waxay noqonayaan 3x square plus 4x halkaas aad markaa iyadana kaga arasa okay xabada d da waxaad differentiate garaysaa function ka f of x equal ln cos x ln cos x tan waxaan isticmaalay substitution method been isticmaalay substitution kaas markaa maxaa loo oranayaa waxaa loo oranayaa let badarnasa horta equation ka markaynu qoranno equation kan waa y f of x dad maqasho waa y equal ln cos x dibidna waxaad oranaysaa let y inay ku leeg tahay let u aan idhaahdo halkan y dhi u banka ayaan ka dhiganaya let u inay ii leeg tahay cos x then du dx na waxay ii leegaanaysaa minus sin x yacni haddaan idhaahdo u waxay leegtahay cos x iyadoo derivative with respect u da oo derivative kala saaray with respect to x na waxay inoo leegaanaysaa minus sin x waxa kaloo aynu ognahay y inay inoo leegayd lin u waayo de halkii u di baa cos x leegayd oo halkii cos x kii waxaynu u bin ku bedelanay dabeedna dy du
waxay ku leegtaa baad oranaysaa 1 divided by u horta midig soo noo u daad adan ku raado y da waxay leegtaa ln ln x bay leegtahay dy dx waxay leegaanaysaa 1 over x 1 over x bay leegaanaysaa marka imka waxaan yiraahdaa y da waxay leegtaa ln u marka de dy du no waxay leegaanaysaa 1 over u bay leegaanaysaa marka substitution kibi noqdo bilaabayna substitution ku wuxuu noqonayaa dy dx waxay inoo leegtahay dy du oo lagu dhuftay du dx labadaas la isku dhufanaya hadaba xusuuso oo dy du waa tan dambe dy du waa intan dy du waa intan oo waxa weeyaan dy du iyadu waa 1 over u 1 over u oo lagu dhuftay tan dambo du dx ah du dx iyadna waa tan du dx waa minus sin x oo lagu dhuftay minus sin x marka waxaa tiraahdaa minus sin x loo qaybiyey u deena u maxay noo leegeed waxay noo leegeed cos x ayay noo leegeed divided by cos x jawaabtaadi marka intaas ay ku soo baxaysaa marka therefore waad oran kartaa ln ama derivative ka ln waxba uma baahnaan ln dhahno derivative ka derivative ka ln cos x ln cos x wuxuu noo leeganayaa sidaad arkaysaan minus sin x divided by cos x ayuu noo leeganayaa waa laga yaabaa inay iska yara odd u yareegaato laakiin iyada laftarkeedu qaacido kala jirto oo ln ta inta badan marka la derivative kareynayo waxa la yiraahdaa haddaad u u qaadato halka haddaad u u qaadato waxa la yiraahdaa u prime divided by u u prime divided by u oo tusaale ahaan oo kale imika waxba lagu yidhi waxa derivative ka saartaa ln sin x ayaa derivative ka saar lagu yidhi u di maxaad u qaadanaysaa sin x u prime maxaad u qaadanaysaa derivative kadaad saarto cos x qaacidu marka waxay ku oranaysaa u prime divided by u u prime kaagi marka waa cos x u daadina waa maxay waa sin x yudan usa qaacidu halkaas ku dhameystirmasaa teenan imika aan ka shaqeynay laftarkeeda hadan ku celiyo lin waxay inoo yaala meesha cos x bay inoo yaala marka u di haddaad tiraahdo waa cos x u prime na waxaad oranaysaa minus sin x derivative kooduna wuxuu noqonayaa u prime to u da loo qaybiyey u prime to waa minus sin x u daadina original maxay ahayd cos x wiis imanaysaa tan bay kusoo noqonaysaa un marka nidaamka ereg gaaban ee shortcutka laftirkeeda waad ka raaci kartaa haddii laakiin aad xasuusan karto substitutionku wuxuu kaga wanaagsan yahay waa faham isagoo xasuuskaaga ma baahna adigoo years and years ilooyin baa laga yaabaa inaad substitution ku shaqeyn karto laakiin qaabka yara qaacidoodu ilooyin bay ku xiran tahay iyadu dee marka oo yaan iska wadaaranun derivative-ka sareynaya originalkuna wuu hooseynaya marka taas iyadu waa taa oo haddaad dee sii wadnana inoo noqonaysa minus tan x marka dee saanu aragna qaybtan aba kusii dhawaatay nus saac marka halkaasaynu bal qaybtan ku dii insha allahu tacaala halkaasaynu ka wada qaybtina saddexaad assalaamu allaahi calaykum.